hooyooyinka soomaaliyeed ee caruurtooda ay maqan yihiin waxaa ka mid ah faadumo macalin cabdulle oo wiilkeeda axmed ibraahim cabdulle waa axmed ibraahim jimcaale oo 20 sano jira ka maqan yahay dhammaadka sanadkii 2019 ilaa sanadka 2020 aan marayno markii uu ka baxay albaabka gurigeeda ilaa hadda waxay sheegtay in uusan maalinna la soo hadlin cid ay hor fadhiisatay oo ay weydiisayna aysan helin qaydhaan badan oo ay samaysanna ay weysay cid qaabisha ama kala hadasha xaaladda canugeeda waxay mar kale dowladdu ay ka dalbanaysaa in loo sheego wiilkeeda iyo kuwa kale ee soomaaliyeed inay dhinteen iyo inay nool yihiin iyadoo sheegtay inay ku qanciso labadaasba wallaahi horta wiilkayga asoo ii xamaali yahay oo maxay ahayd dhagax iyo bulukeeti iga soo shaqayn jiray oo $110 ii keeni jiray marka ugu yaryaa $7 ii keeni jiraa ba $200 shilin soomaaliya $10 hadda say shaqadaas u kala macaantahay ninki waa la tastiiriyey wixiisa barnaamijyadiisa tartiib tartiib oo u dhammaystay asigoo bixi rabo socdaanka war helaa waa garta markaan asigoo socdaanka war helo hooyo macaana waxaaku ku dhacay wax iima sheegin hooyo arrimankaas mar horaan dhammaystay waxay un waa ii dhammaadeen nin rabuu nolol xeri waa u joogaa haye macnaha ku baxayso oo lagu sheego orada inaad ku baxda ay tagiin 6 biloodoo tababarahan soo qaadana hooyo waddanka soomaaliyana laygu soo celaa waddankayga hooyo aan aan xayaato inaan soo maqlo oon waddankayga hooyo aan ku xamaali ka noqdo difaacii sara aan ku dhaada awalna aan hadda inaan difaac una qaan diyaar u ahay hooyo adiga xayaatood war ay gelin adiga sheekadii cabaaran isku buuqbuuqna wiil ila dhashay aniga isla kaayna gaasa hadday isla kaayan gaasa wiilkii ila dhashay nolol deer waa u dhalaya ahamigiisana lagama hor yimaaday walaalay kale wiilka waa iska dhaaf oran qudic dhaxsanayn beenkuu sheegi maayo wiilkaygii 6 iyo 10 bilood waxaa la qoray sanad bisha 8 iyo 9 bisha sagaalaadaa la qoray waa garta 8 iyo 9 bisha sagaalaad markii la qoray bishi 10 iyo 10aadna bishi 10aadna waa la qaaday marka sanadka goormee wey 2008 iyo 9 bisha sagaalaadaa waa garta haddana waxaa lagu jiraa 2022 bisha 1aad aa lagu jiraa mase beena ka sheega marka intaasba maalin mu kula soo hadlay maalin gura iridda haddau ka baxay oo aragiisii ugu dambaysaa wiilkaygi dhawaqiisii ugu dambeyn ladhaqiis adiga dhowr bilood markay kasoo wareegata waa lagu soo celshay wiilashi waa la adee wiilal karfunaysana la keena walaxaa la keena hooyo wax dhasha waa iska taqaana waa cabaara adiga qadka ka calaacalay markii aan qadka ka calaacala inaan haddo inaan iska dhaafay adayba kuu taalaa inaad hooyo waxay hadasho adaabay tax ilmaaha lasoo tababaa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 
xoolaha nafmeed geliya inuu socdo sax waaya ilaahay hadciisa kitaabkiisa ku sheego waana ku dhalana waana ku dhaqanaa soma waa garta hadday qofku dhinto waa laga safraho qofkaali aan nolol kulis tahay marka muddada intaa leeg uu kaa maqan yahay ee aad inta raadisay weysay ee aad dhowr jeerna hadashay ma jirtaa cid dowladda ka tirsan oo aad weydiisay wacaalka canugaaga wallaahi wax aan weydiiyo oo ila waran ma horta qof dumara qof warkiis ma danayso hadda anigu ilmo kaloo saraakiil oo ii baxana ma qabiyo wiilkayga caruurteeda kii ugu weynayba asaae taban iyo sagaal sano sanadkii sagaal iyo tobanka uu ahaay dhexdiisa lagu qaaday sanadkaana labaatankiisa uu ku ekay saasuu ku liqaya ilmihii waxaa waaye ilmihii door cabdiqaasi dhashay oo nin hadda weynoo fikirkiisa aqligiisu celiya ma ah marka isaga ma keligiis baa ku yimid oo wax dhammaystay mise adiga qof kale oo aad weydiisay oo aad kala xiriiri karta way jirta wixii taasaa dhammaystay wax shuqulo kuma lahayn qof kalena ma arkin qof kalena ma arkin marka isku dayday inaad cidna aad wax ka weydiisa marka intaa la eg muddada yaa wax ka weydiiyaa oon la waraaqan walaal sidee marka wax yeeshay maxaa qabatay canugaagi haddaad weys hal maran idaacad wareysi siiyo haddii ay dhinteen hooyaana waan ku safraynaah jawaabana la kasoo siiyo haddii ay nool yihiin nololaan ku aragna way nool yihiin wax yar oo war aan helno xataa waxna yiro ama war kaymi qaymee ama dhulka ka qaada ilaa hadda aruguma hayo garta marka xeerdir hadda cawada idaacadaha waxay daldalooyeen ama wararkii soo garaa hadda intaa adiga wareysi adaniga soo wixina qoor dhowr qofaa isoo waxa oo ila wiilkaygii maqan yahay garta maxay kuu sheegeen
ilmihi ila tariya waa la laayaa leeyaha faaye Itoobiya ka taa laga dagaal galiyay wayna leedeen xaal wiilkaadi ka waqta araniga wax wara ma hay kullay xayaha ila aduu taatay shogo dad ila cala dagaysaa isoo wax wallahi dhowr lambar hadda adiga ka hor qadkay Itoobiya way marka waxa shaqteen ku shaqeyn jiray oo wixii oo maalintii soo helo ku keen jiray qorna ku aha waxa ilaahay isii oo kii ugu roonay aha aabiisna xagee jooga wallahi aabiis laftiisa nool iyo deeri kuma ogi aniga iyo asigoo laba sano jiraan kala tagnay waxaan ku soo korsanay saada mar ay laba xabay ahayn laba cunugo laba doodo isku xirtay ahayn kii yaray anaa qandakii weynayna walaalkiisa soo kuri toban iyo afar sano hadda soo gaarnaan ku hooyada ayaan rabaa wiil aniga ugu yimid kii kalena anaa hadda marka hadda waraal baa soo baxay ah in dhibaato dhacday inkastoo ciidada xaqiijin karta aanay jirin marka laga reebo xubnaha saraakiisha ay hadlay dawladdii wili war lagama hayo maxaa weeye baaq iyo codsigaad u direyso madaxda qaranka arruurtayna hadday dhimato kii dhintay allah nafta gashaba iyagu nafta maysan gashanin kii dhinta waan ka sarraynaa waan ku sarraynaa may kii noolna inay noloso hadashiyaan ilmaha geeda lagama soo hoqin sagaal bilood iyo suga caloosha lagu siday xeed laba sana duubka lagu waday in labaatan sana la gaarsiiyo qutulyoon koora la bixiyahay meel cidlaa miihi dhib waaweynaa laga mara inay ilaahay ka cabsadaan oo ku idaleen oo kale ay ka dhigaan waa hadda ayagaba hooyaa dhashay oo geed ayaga laftirkoo rakabsoo qodan inay damqashaba ay xanuunka lala muujiyaan hadday caruurta ay nooshaana way nool yihiin ayna yidhaahin haddii ay dhirtaan waxdeena kaasra ayna yidhaahin taasaa ka rabto